waxa maalintii koowaad ee ciidul adxada maanta si weyn looga iiday magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo waxaana bulshadu ay isugu hambalyeynaysay iyagoo isku muujinayo farxad maalinta koowaad ee ciidul adxada qaar ka mid ah bulshada magaalada garbahaare ayaa isugu soo baxay goobtan oo ah fagaaraha labada ragcadood ee salaadda ciidul adxada dadka lagu tujinayay markii salaadda la tukaday kadib waxaan qaar ka mid ah bulshada ka wareysanay dareenkooda iyagoo halkaasi hambalyo iyo tahniyado isugu gudbiyey bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak dhammaan mushriminta ka qabiso caalamka aad ka joogtaan gaar ahaan dadyooda soomaaliyeed iyo kuwa ku nool kenya jubbaland gobolka gedo waxaan maanta ku ciideynaa magaalada garbahaare oo maalin aad iyo aad u munaasabad iyo maxaan ku dhahaa farxad badan waxay ahayd xilli aada u adag oo caalamku uu soo maray bilo isdaba joog ahaa oo kala qoqob ahaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala cudurkii koronaha inuu adduunka dhammaan u dhaafiyo gaar ahaan oo caasimadda xamar joogo dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum biqayr sidoo kaleeto waxaan salaamayaa saaxiibkay mawlid galwaakh waxaan in kugu hambalyeynayaa maalintii ciid waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga garanayso anigoo cawl guuleedaadana iyo inta muuqaalkaga garanayso ayaga waan salaamayaa meela joogaanba khaasatan waxaan salaamayaa walaalahay oo dalka dibadiisa gudihiisaba jooga ilmo guuleedaadan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan muslimiinta dunida daafeeda ku nool ee maanta ciidan ciidaya ee si farxad ku ciidaya khaas ahaan waxaan u hambalyeynayaa soomaalida meel kastoo ay joogaan intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysto aan u hambalyeeyo waalidiintayda oo joogo degmada baardheere ee gobolka maanta farxaddeyda aad iyo aad bay u weyn tahay waa maalin carafo waxaan ku tukanay garoonka weynaa ee degmada garbahaare bulsho fara badan baa iskugu soo baxday halkan waxaan ka salaamayaa dad fara badan oo dunida ku kala maqan oo saaxiibahay ah khaasatan waxaan aad u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah maxamed nuur cabdiraxmaan oo joogo meesha la yidhaahdo south africa saaxiib wax badan baan isla ciidnay ciiddan waa kulla khayr anta biican waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada saaxiibada iyo dhammaan ku kala nool dunida dacalladeeda khaasatan caasimadda gobolka gedo degmada garbahaare waan aniga ku noolahay haddeertaanna aan joogaa ku ciiday waxaan ku ciiday garoonka weynaa ee degmada garbahaare waxaan salaamayaa halkan adeeryaasha oo ku kula sugan dugandunida dacalladeeda iyo walaalkayga dunida ugu jeclahay ku sugan dalka maraykanka khaasatan magaalada ohaya degan iyo waxaan kaloo salaamayaa gabadhiisa oo joogto siyaaral shamse maxamed xaashi shamse maxamed lugay dabacdaye iyo dhammaan waxaan kaloo aada u salaamayaa saaxiibadayda kale ah maxamed cadaawe bashiir fiyaan biiro oo ku nool caasimadda soomaaliya magaalada muqdisho kullina waa salaamayaa ummadda islaamka meel kasto mawliid jaamac faarax mawliid galwa warbaahinta shabeelle magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gedo